dawada yar sad arkaysan ba goor dhaweyd waxa magaalada Hargeysa ka bilaabmay roob aad iyo aad u xoogan taasi oo inta badan magaalada ka wada da'ay waxaana roobku noqday mid si weyn u kala xiray qaybaha kala duwan ee magaalada iyadoo aad arki karayso gaadiidka dadweynaha oo sad arkaysan ba iyagu galay dooxyada ama qaybaha biyamareenada ee magaalada dhexdeeda sida idin muuqatana gaadiidkaasi oo ka mid ah gaadiidka dadweynaha raacan ee basaska waxa uu ka gudbi kari waayay biyamareen ama goob yar oo laag ah oo ku dhex taala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waa mid ka mid ah roobabkii ugu waaweynaa ee muddooyinka ugu dambeeyay ka da'ay magaalada Hargeysa iyada oo dabcan ay inta ugu badan magaalada Hargeysa uu ka jiray jiilaal aad u xoogani iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida waxaana uu roobkani noqonayaa mid ay ku jirtaan dadka iyo dunidaba